dhammaan laamaha amniga iyo maamulka degmadahoodana isku hoolan waxay howlgal wada furis ah ka wadaan qayb ka mid ah degmadahoodan waxaa 2024 dhammaadkiis la yaab lagu noqotay in shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer qoys ama qabiil taa oo wax la yaab leh lagu noqotay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo wadooyin ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebeysan kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay koor yimid waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kan aynu joogno oo la rabo 24 saac gudahood in horgeyn loo sameeyo maxkamadana la waafajiyo waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo annaguna la yaabay nagu noqotay in 2 November 2024 askar isugu jirta saraakiil xigeen labisan dareeskii dowladda halkii ay u adeegi lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ee hor yaala waxaan rabaa inaan digniin u diro guud ahaan cid walba gaar ahaan ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan waxaa mamnuuc ah in askari noocu doon ahaado sirkaal darajadu doon ahaato waxaa mamnuuc ah sirkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida inuu ku lug yeesho ka hor imaasha sharciga fulinta ama howlaha uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed hay qof walba oo wax tabanaya muwaadin Soomaaliyeed heer kasta uu yahay haduu askari yahay haduu sirkaal yahay haduu madax yahay haduu xildhibaan yahay haduu maamul yahay haduu guddoomiye degmo yahay cid walba oo cabasho qabta waxaa u furan inay saldhigga booliiska ugu dhow tagto ka cabato maxkamadda tagto gudbisato xeerlaalinta la kulanto laakiin maantay kuma aanan fikiraynin shakhsi intuu hub soo qaato in askar booliisa labisan waajibaadka qaranka ku hor jirta uu xabad ka loor yimaado taasna waxaad ka daawan doontaan cadeymaheeda iyo sida maxkamadda loo horgeyn doono taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayadoo la fulinayo awaamiirta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan u digaynaa qof walba uu yahay mana jirto shaqsi loo ogol yahay intii qori soo qaatay inuu bulshada dhexdeeda ku dagaalamo wuxuuna qaadi doonaa mas-uuliyadda ka dhalata xabaddu asaga aabaha u yahay ee goobta uu ka bilaabay haddaad dhib qabto tabasho qabto waddada la furaayo dhulka la isku haysta tabasho ka qabto waxaa kuu furan saldhigga booliiska inaad tagto aad dacwooto maxkamadda tagto xeerlaalinta gudubsato sida xeerka uu qabo labada intaa samey weysa haddaad qori soo qaadato ciidanka booliiska Soomaaliyeed aa kala hortimaado waxaad wajihi doontaa mas-uuliyadda wixii goobtaas ka dhacay hantida burburtay nafta go'day inaad adiga mas-uul ka noqon doonto taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar labaad mar saddexaad iyo mar afraad buu u digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xooggooda iyo maskaxdooda loogu talagalay inay qaranka ugu adeegaan inuu lagu faa'iideysto in maantay mar kale wax 30 sano aan ka soo gudubnay rag ku fakaraan waa wax aan ka xunnahay waa wax aan loo dulqaadan doonin waa wax maxkamadda horteeda cawaaqib xun oo kala kulmi doona shaqsi kasta oo isku daya mana ogolaan doona askari Soomaaliyeed hadduu yahay niisa hadduu yahay booliiska hadduu yahay militariga meeshaad doonto ahow isteelahaas mar haddaa xeerato waxa uu adeegaysa qaranka Soomaaliyeed madna ka hor imaan kartid danaa qaranka Soomaaliyeed sidaa darteed eed kasta iyo wax kasta oo aad qabtaa la wadaag xeerlaalinta la wadaag saldhigga booliiska kugu dhow dacwo furagalkaaga xaq baa u leedahay waad dacwoon kartaa laakiin qoryaan soo qaadanaa
mid la aqbalay maaha cid walba talaabadaas qaadayna waxay wajihi doontaa talaabo adag waana mahadsantii Bishara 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo